مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسبيح عبدي او سعودال شقو كوچوغا مغالا مدح دا قوبل كتوغ ديري برعو ايا دافري مشاريع حكومدو كاقباتي مغالا دا برعو هالكا كوع سومنا وداق احتغي وحاكلو مدحوينو كرميري حرمها دولد دا اي مغالا دا برعو كويا لقار كامي دا مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ايا حرونتا وكالد دا بياها برعو حارقا كاقاتشاري وحقبت كسند كي ادن بيي وكالد دا او هرقلي وحنو داق احدقي كيد كبية بالارنت مقالة برعو مرايها وكالة برعو سكرية محمد اسماعيل اي وسير كبيها اي جمهورية سومالا سليبان يوسف علي كوري اي اسكاد دومري وحيابها لقا قبت بيها برعو وانو قابرني وحقبت بدن واد هرمود وقوت هاي مدن مدحويني هدان ديبو من العصادو وكالة دو هالكي تاقريد كل ميو كهور وكالة دو حيلا هيد لح عيل وان مشينا اللحين وحاك شقين اي تدواتن شغالة وان مشاهر قادم كوبية توم بلوت وحي الله هيد لبا حفيز وحي الله هيد لبا قاري ما انت هالكي تاقن تاو كالد وحي تاقن تاو اني اللي هاي لحية لباتن عيل او كل مية قبت كوبية لباتن عيل وحي الله هيد هاو كالي لح حفيز وحفيز كنو قوين يحي وان دبنو حبيني قيبنا عن دسني وحان دي عرقنا رمتي مشاهي كسو قادم وكالد بيو oo aan qiyaasi karno in Ilaah aan qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqay aad baan ugu faraxsanahay runtii anaguna wax qabadka wakaaladda oo dawladda dhexe hadaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas'uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaaqftay baahida dadka way la soo kacaaqftay waraaqtiyada qaarkood aad bay u liiteen aad bay u liiteen waxaan hadda muuqataa inay wakaaladu geengareen ku socoto inay ismaamusho dhibaatooyinka ugu badan ee madaxweyne dadku maskaxda ku hayaan waxa ka mid ah dadku inta badan hadda waxay ku cabaan waa meelaha ay wakaaladuhu dhibta ugu badan iyada iyo berbere iyo tan iyo ceerigaabo iyo dhibta ugu badan ee ka taagan waxa weeye waa mashiinkii toos iyo afkii qofka waxu dhaxayay ma jiraa alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad baan ummaha ugu mahadnaqaynaa mudan madaxweyne waxaan ku soo dhaweynaa kaydkii biyaha burco oo la bilaabayo adugaad bilaabayso waan hore weligii loo bilaabin ilaa iyo ingiriiskii ilaa yoomana haada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa madaxda biyaha ee heer qaran iyo heer gobol uga mahadceliyay guulaha ay ka gaadheen biyo fidinta gobolka togdheer khaasatan burco aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha burco waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyasiinta burco aad iyo aad baan ugu dirsannaa rajo weyna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu anigu hambalyo iyo wax lagu dirsanaa qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan aad iyo aad baan raali ugunahay waxayna tahan cidoo bahateen ay dalka horee biyasiin lahaad ooyada biyaha hoos yaala ma tirin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo marka waynu iskaashanaynaa dalka waxa wada dhiskala shacabka iyo dowladda shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu ogyahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqeynayo aanan leexsanayn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa kormeeray isbitaalka guud ee magaalada burco madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha jidka burca bybas oo dhan 5 kilomitir kaasoo baahi weyn loo qabay dhisitaanka jidkan maayir ku-xigeenka magaalada burco iyo wasiirka gaadiidka ayaa madasha kaga warramay ahmiyadda uu dhismahani u leeyahay isku socodka gobollada bari ee jamhuuriyadda soomaaliland saaka waxaynu dhagax dhigaynaa wadada balaasa halkan ka bilaabmaysa wanka yoorgiga 5 kilomitirna noqonaysa oo la yiraahdo burca bybas wadadaasi qaybtii hore madaxweyne 8-10 kilomitir bay ahaydo waxaa laga soo bilaabay istabta burco ee berbera xaggaas halkan bay ku joogsatay iminkana 5 kilomitir baa laga sii qaadayaa ilaa iyo waxay dhaafaysaa hudheel kale oo barkulan insha allah waxaa laga maalgeliyey wadadaas sanduuqa horumarinta soomaaliland madaxweyne mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda kulmiye waa qayb ka mid ah
wadada burco bypass oo 10 kilometer oo kamid hore loo soo dhisay hadana shanti kalaan ku dareenaa hadii la haydmo waxa dhiseysa oo qandaraaska qaatay shirkada hoono wada muhiim ah oo magaalada wax badan runtii ku soo kordhinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda muuse biixi cabdi ayaa xariga ka jiray dhisme loo bineeyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer waxaana sharaxay dhismahan isudwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Saciid Saleeban Nuur madaxweyne xaruntani waa xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer waxay ka kooban tahay shan xafiis hool iyo maxay tahay geedka weynag 10 gaari gelayaan xafiiskani waxa uu qabya ahaa muddo ka badan 33 sanadood madaxweyne ayuu qabya ahaa ilaahay wuxuu ku guuleeyay xukuumadaada oo wakiil weeyahay wasiir Cali Mareexan inay dhisto dayactirna ku sameeyso waxaanu sawiradiisii hore hadii 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor aad arki lahayd waxa uu noqon lahaa meel waraab galeen oo kharaabada bay ahayd wasiirku markuu yimi isagoo 2 bilood waxaan ka bandheen jooga ayaan warbixinta iyo report ku gudbinay ilaahay mahdi isla markiiba uu ka soo jawaabay muddo 6 bilood uu kaga soo jawaabay inuu dhiso dhameystiro maanta ay noqoto xaruntii wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer waraabisana gobolada bariga Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta labaad ee xisbiga kulmiye halkaas oo ay ku qaabileen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye madaxweyne Muusow muuneeyay qarankow meeleeyay nabadow maamuusay caalankow muxubeeyay shicibkow midhadhaliyay guushow malihii dhabeeyow cadowgii ka maagow mididow afaystow murugtii daboolow dadka wada mideeyow qarankii mugweyn iyo miisaan u yeelow waxaana dadkan la hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed ahna wasiirka arrimaha gudaha murash axmed xuna ku xigeen ee xisbiga kulmiye maxamuud xasan sacad saajin ahna wasiirka ganacsiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka garabada haweenka iyo dhalinyarada xisbi weynaha kulmiye madaxweynaha dad casalada dir dabiyeen in yar dib u celiso haweenka halkan iminka taagan waa aasaaskii xisbiga kulmiye ee ilaa iyo weligood yaallahood soo joogay oo golo dhaxale oo garab haween leh oo guddi fulin leh oo guddi gobol leh xisbiga kulmiye meeluhu ka aasaasmay bay halkani kow ka tahay xisbiga meeluhu aadka ugu codka badnaa bay ka mid tahay dadkiisa halkan jooga waxay ka mid yihiin dad aan guurguurin dad xusbiga ku soo barbaaray rag iyo dumarba dadka aadka u taageera xisbiga kulmiye oo ay burca kugu ka tahay burca waa meeshii doorashada 17-kii iyo tii ka horreysay baba astaanta u ahayd in la soo baxo dhalinyarta iyo dumarku waa laf dhabarka xisbiga kulmiye meel kasta oo la joogo haweenku iyaga ugu horeeya taakulaynta iyo moogta waxtarka xisbiga kulmiye aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer aad iyo aad baad u mahadsantihiin garabka haweenka ee kulmiye halkan maanta waxaan u soconay hawlo ku saabsan maamulka dawladda ama xukuumadda oo xafiisyo la furayo iyo warbixinayo laakiin markaan ogaanay inuu guriga halkan aad joogtaan baan inaad salaanayd ku nimid xisbiga kulmiyaha lahaa wixii la qabtay xisbiga kulmiyo dhan baa qabtay wixii guuda xisbiga kulmiyo ayaa wada lahaa qof kastoo kulmiyaha ama gudaha jooga ama dibadaha jooga miyaha jooga magaalaha jooga waa hawl wax ku lahaa wataabkiiniyo Ridwaan Cayid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco.